Odi Argarooga Bisha Barakeysan ee Ramadaan ayaa si weyn looga dareemaya suuqyada magaalada Jawaare ee caasimadda dowlad goboleed Kiir Shabeelle. Waxaana markaasi suuqyada Jawhar la soo buuxdhaafiyay adeegyada kala duwan ee loo isticmaalo bisha barakeysan ee Ramadaanka. Maxamed Yasiin Maxamed Deeqalfa ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan u kuurgalay isla markaasina inoo diyaariyay. U diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jawhar, iyadoona dadka reer Jawhar ay yihiin kuwa si weyn ugu diyaargarowgay bisha barakeysan ee Ramadaan. Halkani waa suuqa hantiwadaag, maanta waxa uu ahaa mid aad u mashquul ah, waxaana dadka inta badan ay iibsanayeen raashinka iyo macmacaanka ay kaga gudbi lahaayeen bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan dadka u diyaargarowaya bisha barakeysan ee Ramadaan oo iga warbixiyay qaabka ay ugu diyaar garoobayaan. Hadda magaalku waa ujeedaa sida uu yahay, sidaas ay tahay. Soonkii hore iyo soonkan oo hadda ugu jiro isku mid ma aha. Soonkii hore waayo waxyaalo badanaa kala socday, laakiin soonkan gambaraha aan samaysanay xataa waxa uu naga gatu xataa ma laha oo sidoodii ay u yaalaan. Geedahan anay waa iska sameynaa, dadaan u sameynaa, dadka shacabka le u sameynaa, ma fahanti? Marka qiimahan beecaan le u sameynaa. Qiimaha 80 kun aan gadnaa qiimaha. Ramadaanka bisma samaysay mis sanada kale? Sanada kale difdif halaal ku faamaa infant. Laakiin Ramadaanka zaid baa socodtooda socda. Walaal geysan buskaan waxaan u waxayna soonka bil Ramadaan aan u jiraa. Ramadaanka baan u soo dhoomu waxa u baahanahay. Geysan busk waxa ina sameeyno miisiisan busk la sameeyna waxyaalaha ka dhaw. Ah noocaas oo diyaar miskeedan. Waa sameeyna le waxaan dadka badan malaa walaal. Ah suuqa oo sameeyna wiina suuqaan gaana wiina. waxa kale oo aad doonayso dadan u sameeyna habadii ma qala kada habadii waxaan gaaynaa 100 kun oo shilin fiican loo soo dhaweyn weynaa ata anaga dadka ma cunta ma naad aan soo dhaweyn weynaa fiic loogu talagal Ramadaan ka dhan raakeenay ka dadka aan ku gadashada aad u yar maadaama dadka abaara saameysa lacag la'aan ayayso Tan iyo horaantii isbuucaan ayaa suuqyada magaalada Jawhar laga dareemayay u diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Yasiin Mahdi Maxamed Qalfa, TV-ga caalamiga ah, Afrika Cable, magaalada Jawhar.